جيجيدا ديارة ده آدان عدد اي مغادة مقدشة عاصمة دا صوماليا يا وحامان تسودوين هير كيدو سر رئيس اللوغو سمييي سلدان كاقود اي باشا فقشيني سلدان مصطفى محمود أو سيد سودوين تسلدان كا يا وحا كسو قيب غري مسؤولين كترسن غرياش الدولة دا وغوه الرئيو قدومي كوحيغين كاللاباد اي غلاحا قل كسر بارلمان كا صوماليا حلي بانو وسيرو وحقارد عقال سلادين كو دقن مقدشو دالين يارو هوين يبلش دقيبة هدك لدوغان inta kadib suldaanka guud ee beesha fiqishni iyo masuuliyiinti ka qayb gashay soo dhaweyntiisa ayaa warbaahinta kula hadlay qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha Aden Cadde ee Muqdisho waxana ugu horeen kalmado soo dhaweena qaatay masuuliyiinti iyo wax garadkii ka soo qayb gashay soo dhaweenta suldaanka guud ee beesha fiqishni suldaan mustafa oo ah oo maxamuud oo ah suldaan qaali nagu ah marka dhamaantiin ba inta ka soo qayb gashay oo mudanayaalii marwooyin ah oo ugu horeeyay gudoomiyaha xayanka aqalka sare siyaasiinta iyo dhaqanka qabiilsa kala duwan iyo haweenka oo aan ka xusi karo gudoomiyaha Xaliima Yare iyo dhamaan inta ka soo qayb gashay mansabka qof kasta oo ku fadhiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan islaana warbada ka mufurra suldaan waxaan ku leenaa soo dhawow magaaladaadii dadkaagii ku soo dhawow insha Allahu ta'ala hadallada iyo inaan hoos isu wareysano iyo xog wareys iyo kulamada soo socda maanta tii kaliya waxay ahayd inaan ku dhawno soo dhawow aan suldaan mustafa oo maxamuud aan iyo martida soo dhawaysayba oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan aan ugu horeeyay gudoomiyaha xagaanka aqalka sare iyo dhamaan siyaasadda wixii ka jooga iyo dhaqanka ugaaska iyo doobaba kale iyo wasiir iyo waxa soo dhan mudan iyo marwayna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu سلام كدب حفلة دعنا وسياد أكتين بقى وحفلة سودوينة سودوينة إن سلطان سلطان مصطفى ومحمود إيو ضباب كنغان كا إيو سياسة ده أنت نقلت جو كتبة وحي سودوينة إن وسودوينة سلطان كا مرك سلطان مرك بعد يمرحب ده وسودوينة إن حكومة سودوينة إن عاصمة داري دل كا شعب كا عند ما لحد وقها inta ka soo qayb gashay oo maad cilayna oo ka kooban bulshada qaybaha kala duwan waa soo dhawaynta suldaanka iyo wixii la mid ah kaagad u timid waxa garbaha ka fadhiya waa dadkaagi dhaqan iyo siyaasadba waa loo dhan yahay soo dhawayntaada soo dhawaaw marka la soo dhawaaw nabad iyo qayb ku soo dhawaaw gurigaaga iyo dalkaaga ku soo dhawaaw waa soo dhawaynayna suldaanka halka kale waa airport iyo waxaan rabnaa soo dhaweynta ka ballaaran inaan u sameyno dhamaan waa ka soo wada qayb gali doona beelaha kale oo Soomaaliyeedna waa ku marti qaadi doona suldaan soo dhawow halkan waa airport Muqdisho Cadde International Airport laakiin meel munaasabadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda leh oo goob suldaana baa lagu soo dhaweynaya adiga iyo inta kula bah wadaagaba waxa laana soo dhawaada waa uu ku soo dhawayna insha Allah suldaanku waa saaxiibkay waana suldaankaygi waana ku faraxsanahay runtii inaan noo timaado ku soo dhawayno magaalada iyo dadka ku soo dhawo dib baynu iska warsan doonaa insha Allah laakiin aan ku soo dhawayno un baan isu taagay soo dhawow suldaan dadkaaga iyo ehelkaaga ku soo dhawow dadkaad la dhalatay iyo dadkaad u duubnayd ba ku soo dhawow soo dhawayntaasa warku ku eegyahay waanu soo dhawaynay waxaanu ku soo dhawaynay si kal iyo laab iyo niyad ah waanu soo dhaweynay waana soo dhaweyn doonaa waana suldaanka yagii maasha Allah guul iyo gabanimo suldaan guul iyo gabanimo waxaan soo dhaweynay suldaan kamida suldaamada gobolada SSC Khatuma State gaar ahaan aniga waa suldaan si gaar ah ii matela maadaama uu matelo beesha fiqishni suldaankeedii yahay waxaan meeshaan u taaganahayna waa asaga dhinaca kale gudoomiye ku xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna dhankii suldaanka ku soo dhaweeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isagoo sheegay in wax badan ay iska xog wareysan doonaan inta uu ku sugan yahay Muqdisho suldaan soo dhawow waxa meesha fadhiya waxa weeye waa tolka guud ahaan tolkaana waa Soomaalida marka Soomaali baa u dhan halkan ku soo dhawow Muqdisho caasimadii ummadda Soomaaliyeed caasimadii dalka Soomaaliyeed waxaan filayaa inaan mideyn doonno banaadir iyo SSC aad ka timi haddii la idhaaho banaadir studio SSC inaan mideyn doonno umayn doona umaleynaya haddii la idhaaho kii mideyn lahaana aad u yahay waan yara kaftabayahay maaha bugeysi baaha marka aad iyo aad baan kugu mahadinaynaa waana kugu maali doonaa insha Allah soo dhawow intaas waa soo dhawaynta uun wixii dameeda hoos unbala isu wareysan
ولا يسوع لا يسوع دقي أو كفر حسن هاي إني سما بدن وأنا أقول أهلك كبر تو كاركو هذا يا دان كفر حسن هاي مركا وقدام بين سلطان كجود باشا في قشني سلطان مصطفى محمود أو سيد أيها كجمع هاد عليي دمان حبنيه كسوق بقشي سود وينتيسا isagoon sheegay inta uu ku sugan yahay muqdisho in uu la kulmi doono bulshada qaybaheeda kala dugan iyo siyaasiinta iyo bulshada inteeda kalaba waxaan idinka mahadcelinayaa soo dhaweyntiina qiimaha leh oo culus runtii ma aanan filaynin in intan halkan isugu iman doonto waxaan oran lahaa ama waxaan soo diyaarsan lahaa mana ihi dadka hadalka golaha fulka yaqaano waxaan jeclahay hadii jir waxaan oranayaa inaan soo diyaariyo لكن waxaan dareemayaa sababta intii isugu keentay marar badan hore waxaan imin jiray sababta intaan midaysay inay tahay dhibaatooyinka ka taagan gobolka Sool iyo magaalada Lascaanood markii hore waan ka tacsiinayaa anoo uga faa'iideysanaya saxaafadda dhibaatooyinka halka ka dhacday waxaan Ilaahay ka baryaa subhaanahu wa ta'aala inuu dibkaas uu si khayr leh nooga dhameeyo dulka aan ka imi ama deegaanada aan ka imina waxaan idinka mahadcelinayaa mar kale reer muqdisho guud ahaantiinaba ama siyaasi ha noqoto ama dhaqan ha noqoto sida aad uga caadifootoodeen dulmiga halka ka socda oo in badan oo kamid ay la soo xiriiri jireen hadii jeerna ay ka soo tacsiin jireen dhibaatooyinka meesha ka taagan marka wixii war iyo xog iyo akhbaar ahna sida aad sheegteen kulamadeena dambe ayeen ku kala qaadanayna insha Allah ta'ala mar labaad iyo mar saddexaadna waad idin mahadcelinaya jazaakumullahu khayr aad baa u mahadsantihiin Cabdi Qadir Maxamed CBA Muqdisho ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagu la wadaag qaybta faalada mahadsanid واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكشي سماه ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنيه تومبات كوش بنكرتها لبات تومبات كوش بنكرتها